سيد الله صنعنا قابك الله صنعنا قربا الله صنعنا وحاسودا الله وحنك وهذا كانوا لكن قف كستوا مواطن هذا كان أول شيء وأنه هذا كان صنع هذا سو هذا الحكومة مع هذا شنبر كده دولة إرسق يسألك شنبرت ما أنت أنا هذه دولة يسألنا وحنتا ديرت وين سودك تسوما ملك تسووريك أما أظن نور هل هو كانوا أما أظن نحش الجوجس هل هو كانه ده كان على ذا ملك المليد حسن شيخ محمود ومدة الصوماليات وحقبت كي أي كسو جيسي صدح ونقضي وحي نقضي مدو دلك قديه سكون لباتيو مدو حباشة كغدا بطاقو حباشة كسو فاقو إيا مدو قربها كسو ترحيلو وقد مغلي سان سفر إنو جرمال لتغي جيسو حكسو قليبا ليه تدك الصوماليات أين شرعي قسين لما أنتو إيسو ترحيلا وإن كقبانا يا ديرا سو سارانا إن كقبانا يا داود الصومالية مسترين مدحوينها الصومالية حسن شيخ محمود حاسد نمضي يا إني خبق بقدي كرياكتي حاسد نمضي الرير بحي قارسيسي عذابت أوقب إنو رهو ضدك الصومالية هل سوء عليو حتى أرضي دو حبرانيسي ودنك هل سوء عليو دلن يرتي إلمه أبحي ودنك ee hadda soo koray jeelka asiga bedeli doonto waxba ay baranin oo taagan yahay jahiliin ha ahaadaan jahiliga ay ku dhashteen ay ku soo koreen ya ha ku sii joodaan wadankooda oo taagan yahay subhanallah assalamu alaykum ahlan wa sahlan kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal wararka ugu dambeeyay Soomaali ina waxigeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhabaaqay qurbi joogta qasatan dadka joogo qaxootiga ah dalka Jarmalka in dib loo soo ciinayo Soomaali loo soo ciinayo horta madaxweynaha wuxuu yiray shimbirta boobta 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 risqeedu waa dhulka taasi been ma aha laakiin risqeena dhulka ahaada Ilaahay meel kale oo naga risqee risqaan oo gadaal noogu soo wada maxaa waaye wuxuu sheegay wax walbo sheega dhaxo u weera tii hore asoo xalinin oo mid kale faraha la gala oo ka booda haddana mid kale oo faraha la gala oo ka booda hala soo noqdo oo leeyahay intee loo soo noqonaa intee la imaana ilaan kubi dalka joogay aad dhiban indhuxumada calool xumada taala wadanka mid la fiirsan kara ma ahan kubi qurbaha joogeenoo wixii ilaah ugu soo qaada dadka walaalahood oo dhibanaha ah soomaali ku dhiban oo u gargaarayeen wuxuu leeyahay hala soo celiya intee loo soo noqonaa xasan shiiqow hala soo noqdaa tiraye koob intee shacabka soo noqonin adiga familkaaga ilmahaaga dadkaaga koo wadanka ku soo celi na dheh waa kuwan ilmahaygu way soo laabteen aniga dadkaygu way soo laabteen kubi aniga dadka igu sukeeyay wadankay ku soo laabteen idinkana soo laabta dheh wadan dhisana tus maalin walba waxaan aragnaa saacad walba waxaan aragnaa shacabka Soomaaliyeed masaakiinta ah baraka iyo baba inay yihiin oo maalin walba la dhibaateen Xasan Sheekh xilkiyo inuu ku wareeray meeshuu ka soo bilaabay iyo meeshii sanadkiisa ku dhammaatay ma kala yaqaano wuxuu keenay dadka qaxootiga Jarmal joogo markuu ka soo bilaabay qaxootiga ee Jarmal joogo qaxootiyada kale ee wadamada kale joogaana wuu ku xujin rabaa ma ogtihiin marka taladii uu ku wareeray xilkii uu ku wareeray wuxuu ku wareer goysanayaa qaxootida masaakiinta Xasan Sheekh hadii uu dad soo ciininayo haddii uu dadka qurbi joogka ah oo dhibaateysan dhibkooda ka damqanayo haddii uu damiir dhaqaaqa leeyahay 200 qof oo Soomaali ah oo rag iyo dumar iskugu jiro aa Sacuudi Carabiya waxaa la dhahay waa la dilaa dil toogasho lagu xukumay kuwaas muxuu ugu hadli waayey kuwaas muxuu u soo celin waayey muxuu u dhihi waayey boqortooyada mamlakada carabiyada sacuudiya muxuu u dhihi waayey maxamed bin salmaan aniga 200 qof igama baxaan dadkayga kama baxaan dadkayga horeye u dhammaadeen dadkayga horeye qarax ugu dhammaadeen horeye burbur iyo xabad iyo hooyo ugu dhammaadeen dadkayga 200 qof kama soo baxaan ii soo celi muxuu u dhihi waayey Xasan Sheekh durun sheegay
دتك مساكين تأه دتك نلول قروح بدن إني سمستان مستقبل كذا كفكرين وهمي جن نلاش كله يأدونك يهمي جن نلاش كله مهمي جود أبوه ارتجع حسن شيء قرون تقول لك كل شيء قوي في عنده واقع أمسنا واقع أمسنا أدر واي أبت واي أبو واي أضي واي sida u dhahayna oo kaaga gabaneen kaaga gabaneen waxa waa intaan ka badan maxaa aan musu karne hadii aad dad soo celinaysid 200 qof ee waalidila la dhahay dil toogashada lagu xukumeey mamlakada carabiyada saudiya oo maxamed bin salmaan gacantisa inay ku baxeen iyo inay wili ku jiraan la ogeyn kuwaas horta meel noobu sheeg intaan ka badan anaga maxaa aan musu karne runtana waa xanuun waxba ma haleysan runta in lagu sheego waay dad masaakiin aan leedahay oo tahriib galay oo diin loo galay oo xoolo loo baabiyay oo xoolo loo gaday oo guri loo gaday oo waalid iyo walaal iyo dad nan kor u fiirinayeen hami laga leeyahay waxa leedahay waa soo celinna Hassan Sheekho runta la isku sheegay adeero intay ka badan anaga markaa aan musu karnay hadii wax soo celinaysa soo celi dadka Saudi Arabia ku rafaadsan hadii dad wax u qabanaysid oo wadankeena waxa tir wadan fiican aan leenahay anaga buu waa ognahay inaan wadan fiican leenahay wadankeena inoo fiican yahay in la noo sheego ma ahan anaga og ee laakiin dad fiican ma qabni hoggaamiye fiican ma qabni hadii wax soo celinaysid Hassan Sheekh Maxamuud waxa soo celisa dadka Saudi Arabia ku rafaadsan ku dhibaateysan dadkaas wax u qabo dadkaas guriyo u dhis dadkaas nolol si dadkaas nolol u sameey dadkaas mustaqbal fiican u sameey 200 qof oo rag iyo dumar iskugu jira oo Saudi Arabia waa la tooganaa la dhahayna meel noobu sheeg hadii la toogto la daldalay ee hadii ay nool yihiin meel noob sheeg kuwaas soo celi kuwaas ay celiskaaga baahane umadan kaleento nolol iyo mustaqbal iyo horumar sameysta kaleexo dadka waxa waa tafaariiq way ku dhiman waayeen jumla jumlaha ku dhintaano dadkii yacni kuwa qurbaha joogeyna wada dil yacni dhulka Soomaali dhiig ma ahane yaa ilaahay khawow iyo biyaba kuma daato taagan yihiin Hassan Sheekho adduunkan waa ka tagaysa cumri kuma harin gabow oo kubu dhacay waxa ku dhiman waa geerida oo kaliya subhanallah ilaahay subhanahu wa ta'ala cabada haday saan saacadan la taageeyay nafta ka baxdo ilaahay uu ku abuurtay oo umudan masuul kaaga dhigay oo masiirkooda ku saaray maxaa la hor istaagi doonta un adduunya la fiirinoosa lacag la ku jirtaa adey lacag la ku jirtaa lacagta mu ku qasnaa mu ku cabsiinaa ilaahay baari waaye Hassan Sheekho umada ilaahay ha kaa qabto waqtigaa wuu dhammaaday halka sano aan leedahay ha laygu daro yacni wixii kaa kala daadaadsan inaa ku aruursatid umada yacni aad sii baabi'isid kuwii kaloo kasta yar oo nool oo Soomaali ka hartay inaad sii dhammaysid inaad sii dulaysid inaad sii fasahaadisid ilaahay xaalkooda okiyaa ka dhex baxdidaa rabtaa laakiin ilaahay hanaga kaa qabto ilaahay aa ku qaban karo oday Soomaaliyeed oo aqli leh ilaan waddankoo nabad ahna waa joogtay anaga nabad ma arkin waddankoo burburayna waa joogtay waddankiyo hadda adiga hoggaaminaysidna waa joogtaa ilaahay maa ka baqdid oo ummadan ilaahay uu ku abuurto oo masiirkooda ku saaramaa ugu baqdid ummadan waa soo celinaa sagaashanka waxaa taaganta kii kaxooti dadka baxay lacagta ku baxeen aa soo celinaysid adi maa ka dhiibtay dadaa hadda tahriib galay oo guryo loo gadgaday oo waalidkooda iyo walaalahooda iyo ehelkooda deen lagu leeyahay dadaa guryihii loo gaday waalidkii dhalay derbiyaasha jiifaan oo hami kale hamiga ummadda Soomaaliyeed maxaa ugu hor imaadaa Hassan Sheekho in lays weydiiyo waajib waa adima waxaa lagu doortay Hassan Sheekh inaa ummadda Soomaaliyeed dhibaateysid mise waxaa lagu doortay inaa ummadda Soomaaliyeed samata bixisid maxaa waa dhibaatadan ummadda aa ku haysid maxaa waa oday soo taagan masiibo weynaada leh maxaa u tahay madaxweyne waa nin mas-uul dadkiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa iska saara waaye adi maxaa kaa dhiga masiibo weynaadi oo ummadda burburinaya oo ummadda dhibaateynaya oo ummadda yacni taariikh buuq madow biliya taariikhdaada buuq madow maxaa ugu qortay Hassan Sheekho in lays weydiiyo waa ummadda masaakiinta eh kuwa dalka ku nool oo maanta ka baxsan karin aa dhibaato ku haysaaya kuwa qurbaha jooga maxaa ku daba dhigay mise markaa tagtay jarmal waxaa kuu gooyay khudbadii aa ku khudbeyn lahayd waxaa ku khudbeyn lahayd maa kuu gooyay marka ma waxaa istiri maadaama aa nin dhan madaxweyne sheeganaya aad tahay oo umad hoggaaminaya oo dal dhan hoggaamiye u ah tahay maadaama oo khudbadii kuu gooysay khudbadaada ka dhigo dadka Soomaaliyeed kaxootiga ee ha la soo celiyo haye waa su-aal dadka intee loo soo celinaa intee u haysaa maxaa u diyaarisay maxaa haysaa dadkii masaakiinta ahaa
أو ما تدي أهاي أودن كوكو دباتين إسا أو كوبي دنتين حواش أبوهوز قليسا نول قوستو ديكاغ نبات قليلا كوي ودن كي جوغيو نول كوركيز جوغن ويكان نبات قليلا إيهن مالن والبقريو هود بربورين إسي الدولة دي على هلو كوهيسا الدولة نول كدن هدي الدولة دي إلا دهاي شعب كم حاوسو هاري شعب كان محا إلهي أو أبو رأدون كان لوك يعني آوى حقوق دي شعب كسوماليا دودن كوكولي إيهن آوى كوب كاسوتا وادا بتاغن تا كوب كوليجو وادا بتاغن تا كوب دول كورسيس كاغلو الهي هورتيس بريل ويديناي حتى وادا بتاغن تا اد مير لا غايو فخناي ملح بي سبحان الله حسن شيخ الهي حنا غا قبطو ومد سوماليد وي ديباتيسن يين الهي سبحانه وتعالى بدل كيس قير قب الهي هنو كينو ادون كان وا لا تغايا ادونك وخل جوغاي وخير وا قف والبن الهي سبحانه وتعالى وحسابنا مدحوينهن وحول بقوسه من إلهي هرتيس إلهي سبحانه وتعالى عادل أصلا شيخ داد كان أوربعتين يقولوا هذا كبربرين بركع يباهد وكدي الإسكندر وحالتنا هاي قفكه الجامعه الشعب كيس أما أمده الجامعه ويا هل قف هذا كبر هذا ولو يدينا أصلا أمدنا أقربه يا حسبنا الله ونعمة وكيل إلهي هنو سجر جار حسن شيخ إلهي بدل كيس خير خبر هنو كانوا شدال على القضايا وشيء آوي شدال كيا أرك القضايا مركب إما هذا اللي أرقنا القضايا القضينا اللي مش يجي كرو بس على كينا يردتك جملة جملة هقول إنت أنا دتك أنا ويا بدم أنا ويا إن هذا ما دانو هي دتك ودن كجوع قريه هذا كبر كينو يا دتك مخنا أو خصاب حصري أو إلهي مر من سود عفية ده يا هذا نكذب تري حسبنا الله ونعمة وكيل حسن شيخ وإلهي حقها خطس كل مال إلهي هرتي سوح والبقى الدون كان كسم يسلو ويدينا يا الجارة يا الدون كان سان ومجوغ يسيت نف والبقى مال انت يدوحي قصبتي ألغي أبال مرينا أذيغان سيدا أمود سوماليات أهو قامي أطهاي ومصير كالغاقات ديغي سيدا أدباتين يسيد إلهي أكا أبال مرينا مال انت يوم القيام الدون كنت ناشاين أنقابتي سوى مريسا سيديا تنجر أو دل نبادنا سومار دل بربورين سومار دل كان هده قامينا أمود سيدباتين آياته أمود إلهي هكا قبت حسن شيخ.